cismaan cumar dool oo ah nin muwaadina oo dalka u dhashay ayaa xorriyad waayey isagoo maqnaa ayu yimid wuxusihi bal dalkaagii tag inantiisoo la bixinaya buu xorriyad ku waayey habeen hargeysa muu degin wasiirka arrimaha gudaha <gì> oo deegaanada gobolka marodshee hoosemaada goobo ka mid a jooga oo waxaa weeya hadallada kasoo baxaya ay ahaayeen hadallo looga wacan yahay qof mansabka iyo mas-uuliyadda culus iyo ammaanada xambaarsan oo dadkii deegaanka defiren ruul ku kala qaybinaya weli ma la arkay qof musuq maasuq loosoo qabtay weli ma la arkay weli shacabka ma lahor keeno ma la yidhi qofka asaa waxaa lagu hayaa musuq maasuq may dhicin muwaadin oo reer somalilana baa xorriyadla-aan hargaysay intuu gooraan habeenna ahayn maalinna ahayn intuu go'iisa iyo bustihiisa ka qaatay muqdisho ka degay da gorgorka iyo haadda ayaa lagala haaday garoonka cigaal interasial airport doorashadii madaxtooyadii tii urarado isa saareen dhawaan dhici doonaan bal inaannu ka xisbi ahaan ka hadalno xisbigan kulmiye ee meel walba la taagan waxa weeyaan brobagandada iyo waxa weeyaan bulshada ay kala qaybinayaan iyagoo aad muoddo bulshada in magacyo loo kala samaynayo deegaanadii iyo dadkii in laysu bahalogelinayo iyadoo maanta shacabku aanay jirin maalin ay uga baahi badan yihiin waxa weeyaan ay shacabku midnimadooda iyo inay isku duubnaadaan lagala shaqeeyo maalin ay ka wanaagsantahoo laga shaqayn lahaa may jirin laakiin xisbiga kulmiye wuxuu hore ugu macaashay oo kornaylada goobta jooga ay hore ugu macaasheen inay shacabka kala qaybiyaan iyagoo qoleba dhegta wax u saaraya soomaalidu waxay ku mahmaada mayd maxaa u dambeeye kaa la sii sido waxaynu arkaynay wasiirka arimaha gudaha oo deegaanada gobolka maroodshee hoosemaada goobo ka mid a jooga oo waxaa weeya hadallada ka soo baxaya ay ahaayeen hadallo looga wacan yahay qof mansabkaa iyo mas-uuliyadda culus iyo ammaanada xambaarsan oo dadkii deegaanka defident ruule ku kala qaybinaya waxaanu bulshada la wadaagaynaa xisbiga kulmiye doorashadii labadii kun iyo toddobiyo tobankii ballanqaadadii uu sameeyey ee boenoobay ayaanu qodobqodob u dul istaagi doonaa waxaanu sheegi doonaa inta qodobee halkaa ku qoran kulmiye muxuu ka qabtay maxaa qabyo ah maxaa yaalla ma aha dadka in si caadifadaysan intaa lasoo istaago waxaa weeya fagaarayaasha in hadal dadka lala hor imaado si so, waxaa loo baahan yahay wixii ay shalay ballan qaadeen eenu ku tartamaynay ee iyaga ku soo baxeen ey ummadda yihahdeen waxaasaanu wax ka qabanaynaa wixii baanu u baahannahay maanta infactr in dadka la taabsiiyo aha kakaasaanu ka qabanay hadal iya iya. iyo brobaganda iyo durbaanla garaaca iyo waxan ma soconayaan walibana dhowaan insha allahu tacaalaa xisbigu wuxuu soo saari doonaa doorashada marka ololahagallo documentary dhammaystiran oo ka bilaabmaya maalintii kulmiya talada dalka qabtay oo ah gobolada dalko dhamaystiran dadkoo walaaloo gacmaha isku dhunkanay dadkoo waaeyan isku duuban dadkoo is-jecel buu yimid iyo maanta halkay taagantahay ayaan isha ahutacala keeni doona oo buggii xisbiga ulmiyen nuqnuqgognakeeni ooa mameeni oo s waxaa maanta doonaa in toban qodob oo madaxweynaha jabuada somalilan muse bixi cabdi uu la <laughs> wadaagay isg xisbigiisa kulmiye doorashadii sabatiinkii shacabka ayaanu keeni doonaa qodobka kowaad wuxuu odhanaya in muwaadiniintu ku noolaadaan xoriyad iyo amaano qodobka haddaan dul istaago muwaadiniinta somalilan xoriyad iyo amaan ammaan markaynu eegno dee waxa weeyaan ammaanka qaranka ayaa gacanta ku haya ciidanka qaranka gacanta ku haya amniga taa iyado way ku ammaanan yihiin ciidamada goob kastay ooga way ku ammaanan yihiin laakiin muwaadiniintu in ay ku noolaadaan xoriyadd xoriyaddaan eegi doonaa ولا ليال سحافة دي شعب كي مال لان باتين ان تي او قف او موادين او رسو مال لان با حريد لان هر جيسا ان تو غوران هبين نهين مالين نهين ان تو غو يسي بستيسا كا قاتي مقدشا كدقي او ايروان بقانايا امسا دولة ديگان كا قلي امسا قبلاد دل كا قلي امسا دل كا كبحي او موادين او حريدو دي وعي قا امسا قربها تقي maxaa udambeyey bashaar ba mnt ilaa maant waa dibadwareeglatahay waaa oyadab ges jgied mntjeagasoo dad as maan umar doolo ni uwai oo dalkau dhashay ayaa oriyad waayey sgooyii badgiisiawaye aeergs mdegi sida gorgora iyo haad ayaa lagala haaday garoonka cigaalintrsalarorata waa la awoodi waayey warbalnink gurigiisii tgo wwab yimid si cadaalada d idinko sito waxa weeyaan warqadii waa kusoo qabashada soo qabto waa la garowaay taa taasaan qodobkaa kaga gudbaya qodobka labaad waxa yidhahdeen in aan la dagaalanno musuq maasuqa waxa weeya qofkii sameeyana ciqaab adag la maryo walaalayaal su-aal baa shacabka reer somaalid weydiinaya toddobada sanadood xukuumadda muse bixii telinaysay weli ma la arkay qof musuq maasuq loosoo qabtay weli ma la arkay weli shacabka ma la hor keeno mi layidhi qofkaasaa waxaa lagu hayaa musuq maasuq may dhicin iska daaye iyagii maamulka ugu sareeyey baba musuq maasuqi aabo u aho waxaad arkayse ln boliska dadkii danyartae deganaa ee waa ey yad laga <laughs> raray xo abad lagaga raray qofka wasiirka ahi markuu arko kii ka sareey taa samaynsa musmana shalay baad arkeyseen stathoo dadka dnyadgn yiiin iyagoo hoyooyinka cabanayooleh stat howskii baa naloogu yimid dadkii danyarta ahaa oo waxa we xinif ka cabenad arkeyseen halkaasay ka taagan yihiin qodobka <golab> saddexaad waxay yidhahdeen in somalilan ka difaacno cadow kasta goor kasta iyo meel kasta xaggee cadowga somalilan lagaga difaacay kuwii cadowga somalilan soo dhowaynayey maana iyaga ahayn kuwii la ascaanood cadowga ku soo daayey maana iyaga ahayn kuwii calanka soomaaliyae cadowgeena iyagoo calanka soomaaliya babanaya kuwii lahaa anagaa soo dhaweyney maana iyaga ahayn ma cadow baynaga difaacen misee cadow bay nagu soo daayen shacabkan jawaabta uga tegi doona cadow baynagu soo hogaamiyen qodobkaan way ku fashilma qodobka aفraad in dinta iسlaamka iyo dhaqankeena wanaagsan qyam inoo ahaado taas iyadu de qodobkaasi iyada dinta iسlaamka iyo qiyamkeena culamadeenna sharaftalaba haysa allaha barakeeyo qodobka shanaad in aan shaqo u abuuro hawlgelinayana dhalinyarada dhalinyarada shaqa ma loo abuuray qodob kaa hanaad hal barnaamij oo shaqo qaran laydhad keene barnaamijka shaqo qaranna si cintifica oo cilmiyeysan inta estimation la sameeyey saxa lama odhan shaqo qaran kahor camal la-aantu redk intaasay maraysay markii shaqo qaran lasameeyeyna camalla-aanti intaa leegba hos soo dhacday lama odhan waa la irsa qaran maali walba contondhainyarba wasaaradaha ladulgeeya kuwii horaa meele fadhiistaanla ordoo wasaaradaha taga shan shan dhalinyaraa baad arkeysa nin walba isagoo mobilka ku fooraro facebook isticmaali o lag oa meeluu fariisti waayo kik dambea laga daba keenaya a aqliga gelaya maaha camal la-aantii dalkan waxay ka tartay habeenati ma jirto waa qawda maqashi waxbana haw adan qodobka shanaad qodobka laad in aan dejinno istratejiyad firfircoon oo tiraaf lagu raadinayo qodobkaas lixaad ee ictiraafka lagu raadinayo in ictiraaf la raadiya m in shacabka somalilan marba cid lagu sheegaa mar carabbaa lagu sheega mar iri samaala lagu sheegay mar abagadha lagu sheegay war dadka yaan shaksiyadooda iyo duntooda iyo dhalashadooda yaan la minguurinin in badahayga dhulkaygi waaygila bixiyo ictiraafba lagu raadinayo marka laga imaado dadkanbaasinjiyadoodiiba ataa la minguurinaya marba meel baa laynoolo kacay toddoba sanadood oo dawaqa oo kulmiya shacabka gidaarka madaxa ula dhacay ayaana soo maray ictiraaf la keenayna ma jirta rawaayadbaa laga sheekeynaa shalay unbay hayd markii madaxweyne geri karo kori uu tegey halkaasaa sacab iyo masarad kayriyada la qabsaday heesaa la shiday laba boqol o dhalinyaro ciyaalaba laisku sii daayay

يلي مينو ما تنسى عبقر بين الله شجع اعتراف كنا وحكتشرة إن سياسات في الفرعون أو من دبلوماسي وطلع تلدي سقطها وعبد الرحمن محمد عبد الله دبلوماسي أدوية الصاحب بابا ذا كله أيوب ما أنت اعتراف كسومال لك هنا يا عالم كلا والله الله جرنا يا كسوم باعترافك هرتينا اعتراف في مينا مترو ما عبد الرحمن صو اعتراف كونه maalintaasu waddamadu saaxiibka leeyahay ka bilaabay ictiraafka kuma imaado dhulkaygan qayb bixinaya ctiraafka kuma imaada dadkan sinjiyadooda wareejinaya maalinna abagadhe ku sheegaya maalina carab ku sheegaya maalinla iran samaali ku sheegaya khayaaligii rawaayadda halaga baxo kulmihii durbaanku garaacayo ee beenta ee brobagandada ee xasaradda ah inama anfacayo ta taasaan ka le qodobka toddobaad inaan hirgelinno nidaam dhaqaale oo furfuran oo dhiiri gelinaya waxsoo saarka dalka qodobkaa toddobad hadaan dul istaago toddoba sannadood buu kulmiya talada dalkahay wasaaraddii beeruhu waa taalka i xigta weli miyaad aragteen iyagoo dadkii beereleyda ama gabiil ama boom kasoo eedyagoocagacagauqaybi maad aragt dadkii waxay garan waayeen dhirtii ay beerteen cudur waa ku dhacay waa aun uaoditiia ka baabaday waa la fahmi waaye inay laab saaraand warbal dadkan aynu eegno wixii la beerto oo kan ka baabaye toddobadaas sannadood cagacagaf looma geeyo waxay wa ku qotaan lama geeyo rigag looma qodo ma hadal ba loo baahay markaa kulmiye waxaanu leenahay qodobkaan waad kufashilata qodobka sideedaad in aan casriyeyno adeegyada bulshada sida caafimaadka waxbarashada iyo biyah waaya oo aanu siino welibaa dadka saboolka yaan awoodi karan miyaynu haynaa waxbarasho bilas miyaynu haynaa caafimaad bilash miyaynu haynaa waxa weeyaan biyo bilash ma dhacdo wakaalada biyuhu rese ba aroor kasta qaada dhakdarkii weynaa ordo taga kanooluhu waa iib oo face mas waa iib oo niinka xumajamintu waa iib